Madaxtooyada Soomaaliya ayaa u ololeyneysa keensashada gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in guddiga doorashada heer federaal ay doorteen gudoomiye cusub, waxaana durbaba qabashada gudoomiyaha guddiga doorashadaas isku soo taagay dhowr murashax. Sida aan wararka ku helayno, Filla Soomaaliya ayaa wada olole xoogan ay ku doonayso in guddiga doorashada gudoomiye u noqdo xubin iyaga ay wataan si maamulka iyo hagida guddiga doorashada gacantooda uga bixineen. Xubno ka tirsan guddiga doorashada oo xiriir dhow la leh Filla Soomaaliya ayaa olole xoogan ka dhex wada xubnaha guddiga si gudoonka uu u yeelanayo guddi doorasho oo uu noqdo xubin ay Filla Soomaaliya raalli ka tahay. Gudoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka khilaafka abuuray Erra ayaa mar kale sheegay in uu u sharaxan yahay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, waxaana ninkan hore loogu tuhmay in uu Filla Soomaaliya ay wadatay xiriir dhowna la leeyahay guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Ayaa hadda iska dhex doortay gudoon, waxaana labadaasi guddi hadda gudoomiye ah labada shaqsi ee ugu da'da weyn guddiyadaasi. Dhanka kalena, madaxda maamul goboleedyada ayaa iyagana la sheegay in ay wataan murashax ka oo ay taageero xoog leh ay siinayaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa yaa u tartamaya xilka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Ilaa inta la og yahay, 4 xubin oo ka mid ah guddiyada ayaa u taagan xilka gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FID, waxaana ay bilaabeen olole ka oo ay ku doonayaan qabashada xilka gudoomiyaha oo guddiga iska dhex dooranaya maanta. Xubnahaasi oo u sharaxan xilka gudoomiyaha FID ayaa waxaa kala yihiin Maxamed Muuse Maxamuud, Maxamed Xasan Erro gudoomiyihii hore ee guddiga, Cabdi Xiis Aadan, Liibaan Axmed Xasan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Filla Soomaaliya ay taageero hiil iyo hoobal ay la garab taagan tahay, isla markaasina u ololeynayso in xilka gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FIDO uu ku soo baxo Maxamed Muuse Maxamuud oo gacansaar saaxiibtinimo oo gaar ah la leh Filla Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab looga dilay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Waxaa warkaasina haya Cabdiqaadir Jakaarta. Dagaal culus ayaa ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo Nisa oo wehelinayeen ciidamada qaybta 21aad iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxa uu ku dhex maray deegaanka ku yaala duleedka koonfureed ee caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen deegaanada Ceel Dheer iyo Tuulaxayo oo dhaca inta u dhexeysa laamiga xiriiriya degmada Guraceel iyo magaalada Dhuusamareeb. Saraakiir ka tirsan ciidamada dowladda qaybta 21aad ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkii Al-Shabaab uga dileen in ka badan 15 xubnood, sidoo kalena uga furteen ku dhawaad 100 qori oo boobayaal ah sida ay sheegeen. Waxaana miidadka raggaasi ka tirsanaa ururka Al-Shabaab maanta saraakiisha ciidamada qaybta 21aad ay ku soo bandhigeen Tuulaxayo oo ku taala inta u dhexeysa laamiga xiriiriya Guraceel iyo Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxaana saraakiisha sidoo kale ay sheegay in howlgalka ay ku qaadeen deegaanada u dhexeeya iyo Guraceel Dhuusamareeb uu ka dambeeyey kadib markii ay ka warheleen inay miinooyin waddada ku aasiyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Hay'adaha Al-Shabaab dhankooda ayaa waxa ay sheegeen inay markaasi ku dileen dagaalkaasi ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku jiro sargaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalkaasi hoggaaminaya, sida ay sidoo kale dhankooda sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Dhowr jiro hore ayaa deegaan hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladdii Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale jiray howlgallo ay sameynayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo kal hore soo bilowday kadib markii oo kordheen weerarayaasha hubiyaasha ah oo ay Al-Shabaab ku qaadayaan garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudugga. Maleeshiyaadka Jeneraal Xuud ayaa laga saaray magaalada iyadoo shirka wasiirada Hirshabeellena uu ka socdo magaalada Beledweyne. Waxaa warkaasi noo haya warsoosaareena Duur Dabaashe. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helnay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen xaaladu ay xasiloonta kadib markii xalay ilaa iyo saakidii hore dagaalada ay ka dhaceen gudaha magaalada, halkaas ay ku dagaalameen maleeshiyaad taabacsan Jeneraal Xuud oo xaafada ka mid ah magaalada Duulaan ku soo qaaday. Dagaalka ayaana ka dhacay xaafada la yiraahdo Nuur Xawaale iyo dhagax jabis oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, halkaasoo la sheegay inay soo galeen maleeshiyaad taabacsan Jeneraal Abuukar Xuud
oo kamid ah xubnaha maamulka heer shabeelkooda sida weyn kaga soo horjeeda hase yeeshee wararkii ugu dambeeyay haddan keenay magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in maleeshida horkacay jeneraal Xuud guud ahaan laga saaray magaalada ay ku sugeen meel banaanka ka gudaha magaalada haduu ka soconay shirka golaha wasiirada ee maamulka heer shabeelkaas oo shir gudoominaya madaxweynaha ku xigeenka maamulkaasi Yusuf Ahmed Hagar Dabageed oo tan iyo doorashadiisa kadib saldhig weyn ka sameeyay magaalada Beledweyne Jarnaal Abuukar Haaji Warsame Xuud iyo maleeshida hoggaaminaya ayaa la sheegay inay ku sugeen meel banaanka ka magaalada Beledweyne halkaas oo abaabul jarnaalku ka sameeyayo laakiin gudaha magaalada ayaa la sheegay inay ku sugeen ciidamada dawladda gaar ahaan kuwa heer shabeelle waxaana soconaya shirka golaha wasiirada maamulkaas oo markii ugu horeeyay lagu qabanayo magaalada Beledweyne tan iyo doorashada Cali Guudlaabe Cali Guudlaabe doorashadiisa waxaa ka soo horjeesay xubno badan oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne oo jarnaalka horkacay kuwaas oo saluugsan hanaankii wax u dhaceen doorashada laakiin waxa muuqanaysa in markan culays weyn dawladdu ay saareysay kan heer shabeelba Beledweyne maadaama halkaas ay taalo kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka laguna qasban yahay in doorasho halkaas ka dhacdo wariyaasha ayaa hadda looga yeeray xarunta madaxtooyada ee magaalada Beledweyne halkaas oo degan yahay Yuusuf Dabageed kadib markuu soo ilaado shirka golaha wasiirada ayaana la filayaa in faahfaahin dheeri ah ka bixiyaan shaqooyinkii dhacay ee dagaalada ka dhacay magaalada dadka deegaanka waxay soo sheegayeen xaaladu tahay mid aad u xasiloon dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada uu bilowday xildhibaanada maamulka Puntland ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyay wax ka beddelka xeer hoosaadkii waliba tirada xildhibaanada muushinka ka keeni kara gudoomiyaha waxa warkaasina haya Cali Xasan Cali magaalada Garoowe caasimadda maamulka Puntland waxa maanta kulan ku yeeshay golaha wakiilada maamulkaas oo uu shirku doominayay gudoomiyaha golahaasi wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyagoo ansixiyay mooshin la xiriira wax ka beddelka xeerosada golaha fadhiga maanta waxa xaadirtay konta laba xildhibaan waxaana ajendaha fadhigu ahaa ansixinta wax ka beddelka xeerosada golaha wakiilada taas oo ay golaha u soo gudbiyeen guddiga shuruucda iyo cadaaladda soo jeedinta kadibna ay golaha ku taageereen cod aqlabiyad ah ansixinta wax ka beddelka xeerosada golaha wakiilada waxaa ogolaatay 38 xildhibaan waxaa diiday 10 xildhibaan halka ay ka aamustay 4 xildhibaan xeerka ansixintiisa ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyay qodobada wax ka beddelka lagu sameeyay xogayaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdirasaaq Xidig Warsame kal fadhiga 48aad fadhigiisa 10aad waxaa golaha wakiilada warbixin ka soo jeediyay guddiga shuruucda iyo cadaaladda warbixintaas oo ku saabsanayd wax ka beddelka xeerosaadka golaha wakiilada ay guddigu gacanta ku hayeen guddigu waxay soo jeediyeen warbixin la xiriirta wax ka beddel iyo kaabis ay ku sameeyeen xeerosaadka golaha wakiilada iyagoo la akhriyay dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dalka warbixinta kadib qoluhu guddigu waxay ka beddel ku sameeyeen qodobo ka mid ah xeerosaadka qodobadaas oo isugu jira kow waajibaadka xilka iyo waajibaadka guddiyada golaha qoluhu wuxuu ka kooban yahay 10 madax guddi waxaa dib u habeyn lagu sameeyey iyo wax ka beddel shaqooyinka guddiyadu iyo qaabka ay u wada qabanayaan guddiyadu qaabka u wada shaqeynayaan waxaa sidoo kale iyana wax ka beddel lagu sameeyey habka xilwaayidda guddoonka golaha wakiilada iyo habraaca ay ku waayi karaan xilwaayidooda waxaana goluhu guddigu soo jeediyeen in laga dhigo 3 meelood labo tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada sidoo kale waxaa iyana wax ka beddel lagu sameeyey xasaanada xildhibaanada sida looga qaadi karo ama tirada ka qaadi karta mudanaha iyana waxaa laga dhigay 3 meelood labo tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada iyo sidoo kale waxaa iyana wax ka beddel lagu sameeyey habraacyada mooshinada xilka qaadista gudoomiyaha iyo gudoonka golaha oo iyana laga dhigay inay soo jeedin karaan hal meel 3 meelood hal tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada kadibna ay ku raacaan 3 meelood laba tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada iyana sidoo kale waxaa iyana wax badan lagu sameeyay la saxay magacyada guddiyada golaha xuquuqaadka mudanayaasha waajibaadka habraaca doodaha iyo qaabka mutaqaanaya fadhiyada markii goluhu leeyihiin ay u doodayaan si guud xeerosaadka oo la rabo inuu la jaanqaado xeerosaadyada kale ee baarlamaanada iyo kuwa caalamkaba oo u baahan markaad wixii laga qaban karay in laga qabtay ansixinta xeerkan ayaa waxay ku soo aaday xilli golaha wakiilada Puntland ee hore u direen gudoomiyaha hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed sidoo kale ay xasaanada kala laabteen 8 mudane maamulka degmada Marka ayaa sheegay in xal laga gaaray cabashadii ay qabeen ganacsatada loona diyaariyay ciidamo suga amniga iyadoo maalmahan uu xirnaa suuqa weyn ee magaalada Marko sabab la xiriirta
xabsi amni darro iyo dhac loo geystay ganacsatada suuqaasi ayaa sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in dib loo furo suuqaasi halkaasina la geeyey ciidamo suga ammaanka. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee magaalada Marko Cabdulaahi Nuur Cali Shaciir ayaynu ka wareysanay ee suuqaasi dib loo furay weliba ciidamada halkaasi la geeyey. Maanta waxaa ka dhacay hoolo ayaamahan aan faraha kula jirnay oo maalmahan nala soo gudboonaaday oo ganacsatada la soo gudboonaaday oo cabashadoodan ay maantana soo gaartay. Wixii maantana soo gaarayna isla maantadan ayaa waxaan ka gaarnay go'aankeeda iyo afgaradkeeda iyo wanaageeda. Maxaa yeelay annagu maamulka waxaa iskugu jirnaa qaybna waa siyaasadda, qayb waa dib u dhiska iyo qorsheynta, qaybna waa arrimihii bulshada ee maxaa la yidhaahdaa laamaha cashuuraha ee dowladda hoose iyo guddoomiyihii degmada ahna duqo magaalada iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo maamulka. Sidaas awgeeda maanta waxaan soo gaaray siyaasadda, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda. Marka arrintan waxay ahayd maadaama ay tahay dadkii shacabka ee ganacsatada ay muujiyeen shucuurtoodii ahayd waxyaabo dhacay oo si kadis ay ku dhacay, aan annaguna si kadis aan ugu jawaabnay. Waxay tahay maxaa la yidhaahdaa dadka shacabka ah oo ganacsatada waxaa horjoog u ah shacabka ay baahidooda u sheeganayeen oo maamulka u sii gudbinayo waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Marko. Sidaas awgeeda waxaa maanta aan la kulansiiyey guddoomiyii ganacsatada iyo ku-xigeenadiisa iyo ganacsada qeybaha kala duwan sidii ay cabashada ay qabeen aan ugu qaadno afti, aan ugu qaadno baahidooda, aan u dhegaysano annagana aan u dardargelino sidii aan baahidooda ugu jawaabno. Marka sidaas awgeeda ayay ahayd, waana ka jawaabnay, waana dardargelinay, baahidoodana waan ka reebnay. Waxa qaarna waxay aadeysaa laamaha amniga, waana ku wargelinay, waana u sheegnay. Qaarna waxay aadeysaa maxaa la yidhaahdaa wax ka qabashadeeda, waxaa iska leh maamulkii degmada, annaga ayaa iska leh, annaga oo hadda aan ka hadlayo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee laba qaybood aan iskugu jiraa, bulshada baahida ka jirto ay qabaan ama dhibaatada ay qabaan inaan u gudbiyo xaq waaye maamulka degmada qaybihiis kala dugan, maxaa la yidhaahdaa inaan u gudbiyo maxaa la yidhaahdaa qaybna laamaha amniga waxay quseen, laamaha amniga aan u gudbiyo wixii cabasho ah oo maaliyadda quseeyeen inaan u gudbiyo maaliyadda, wixii dowladda hoose quseen dowladda hoose inaan u gudbiyo. Hadda khilaafkii waan soo afjarnay, waana dhammaynay ayagoo isku toosan oo wanaagsan oo sharaf ah oo codsigood iyo baahidoodan maxaad ugu jawaabteen? Waxaa ugu jawaabnay wax allaale, shacabkan waa shacab ganacsato oo shacab ah oona shaqaystaan, ganacsigooda inay laba jibaaraan, waxay keeni jireen wax ka zaa'id inay keenaan, ammaankoodana inaan sugno ayaan annagu ka ballan qaadnay. Xaq ay nagu leeyihiin waaye annaguna xaq ayaga aan ku leenahay jir. Waxaan ku heshiinay inaan amniga ka wada shaqayno. Kaana wuxuu ahaa guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada ee magaalada Marko oo ka hadlayay xal laga gaaray cabasho ay usoo gudbiyeen ganacsatada magaaladaasi Marko ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ganacsada Soomaaliyeed ayaa lagu la'yahay dalka Koonfur Afrika iyadoo ganacsatada Soomaaliyeedna ay cabsi soo wajahday. Waxaa warkaasino haya Cabdiqaadir Canshuur. Wararka laga helayo dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in nolol ama geeri lagu laayahay Cabdilaahi Bootaane Saruuro oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddankaasi Koonfur Afrika. Saruuro ayaa la waayay saddex heesha ka hor, lamana oga ilaa iyo hadda meel gaan uu cirib u dhigay siday warbaahintu ay u sheegeen ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in muwaadinka Soomaaliyeed ee la laayahay la waayey isagoo oo gaari alaab ku wada kana baxay halka uu degan yahay oo Bartiis oo ka tirsan gobolka North West, waxaana uu ku sii jeeday Thambizambi. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaana sidoo kale shaaca ka qaaday in ay haatan ay wadaan dadaalo ku aadan sidii lagu heli lahaa muwaadinkaasi Soomaaliyeed iyaga oo kiiskan la wadaagay ciidamada booliska ee waddankaasi Koonfur Afrika si dabagal loogu sameeyo dhacdadaasi. Maqnaanshaha ganacsade Cabdullaahi Bootaane Saruuro ayaa walwal xooggan iyo walaac ku abuuray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Koonfur Afrika, kuwaasi oo sheegay inay haatan ay wajahayaan xaalada amni iyo sidoo kale dhibaatooyin isbiirsaday.
koonfur afrika ayaa ka mid ah wadamada lagu dhibaateeyo soomaalida waxaana inta badan loogu geystaa dil dhaawac iyo sidoo kale boob hantiyadeed si kastaba muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa sare u kacay weeraro kalan ahaa ganacsatada soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan kuwaasi oo kala kulmayeen muwaadiniin u dhashtay dalkaasi koonfur afrika weli waxaad dhegeysanaysaan warkii duur idaacadda risaale ee magaalada muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa markaana wararkii dibadda haddaynu eegno diyaarad militari oo ayaa ku burburtay dalka filibiin iyadoo khasaaraha ka dhashana ay sii kordhayo diyaarad xamuul ah oo nooceedu ahaa C-130 ayaa saakay ku burburtay koonfurta dalkaasi ugu yaraan 85 askari ayaa saarnaa diyaaradaasi oo kusii jeeda jasiiradda Jolo Island ee gobolka Sulu ee warar hor dhac ayaa sheegaya in ugu yaraan 40 askari laga soo badbaadiyay burburka diyaaradda iyadoo ilaa haatan la xaqiijiyay geerida 17 askari diyaaradda waxay ku burburtay tuulo lagu magacaabo Bangal ila wareediya ayaana sheegaya inuu duuliyihii diyaaradda uu seegay dhabaha ay diyaaraduhu cagadhigtaan ee runwayga taliyaha guud ee militariga dalka Filibiin ayaa waxa uu sheegay inay socdaan baaritaano waxa sababay shilka diyaaradda